haweenka iyo xuquuqda insaanka golaha wasiirada xildhibaanada labada aqal inta nagala joogta ee guddiga maxaan ku raahdaa naafada marti sharafta kale saxaafadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alxamdulilaah allah mahad leh oo maanta suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno waan markhaati ka noqonno maanta oo ah maalin taariikhiga ah inaan saxiixo dhaqangalka sharciga naafada daryeelka naafada Soomaaliyeed xaqiiqatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamaanka sharafta leh labada aqal sida degdega ah 6 bilood gudaheeda ay ugu ansixiyeen in ay maxaan ku rahaa sharcigan maanta ay suurta gasho inaan saxiixo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa labada gole ee baarlamaanka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo kale golaha wasiirada oo ay ugu horeyso wasiiradda iyo avokaati tahliil iyo guud ahaan intii kala shaqaysay in sharcigan uu soo maro golaha wasiirada oo ay daba galaan oo daba socdaan si uu maxaan ku raahdaa loo ansixiyo sharcigan waa mahadsantihiin ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan dadkeena naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu ilaahay noogu naxariisto waxaan doonaynaa inaan xaqiijinno xuquuqda ay ummadooda iyo dowladdooda ay ku leeyihiin ay ugu horeyso hadday yihiin dadka dhagahala hadday yihiin dadka indhahala oo camoolaha ah hadday yihiin dadka lixaadkooda uusan dhammaystirnayn hadday yihiin dadka maskaxda maxaan ku raahdaa ee dhibaatada ka hayso intaasoo idil waxay mas-uuliyad ka saaran tahay haddaan nahay dad islaan ah waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladdooda iyo shacabkooda qof walba oo islaan ah ayay mas-uuliyad ka saaran tahay inaan u naxariisanno waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud oo aan gaarsiinno maxaan ku rahdaa daryeelkooda aan gaarsiinno oo intaasna aan ku darno inaan si gaara gabadha see sheegta weeye haddii ay tacliintooda dhammaystaan iyo waxbarashadooda dhammaystaan inaan xaqiijinno in ay dowladda dhexdeeda ka helaan miisaan inay ka helaan koota waxa la yidhaahdo qayb ay ka helaan in la shaqaaleeyo hawshaasna waxaa u xil saaran hay-adda inaan dhismaheeda oo ay mas-uul ka tahay wasiiraddeena mas-uul ka tahay oo loo baahan yahay in la dhammaystiro hay-addaas shaqaalaheeda madaxdeeda iyo dhismaheeda iyo qalabeynteeda in la dhammaystiro oo loo magacaabo dad runtii wadi kara oo xuquuqda dadka naafada ah oo nagu dhex jira u raadiya inaan xaqiijinno dadkii hawshaas u qaban lahaa waxaan ka codsanayaa ama aan ku bogaadinayaa wasiiradda dhismaha hay-addani in ay ka talageliso dadka naafada ah ay ka talageliso oo ugu horeyso guddigan ay kala tashato si loo dhiso oo ay u noqoto hay-ad la wada leeyahay oo u adeega danaha dadka naafada ah oo tabaalaysan ugu dambeyntii waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo golaha shacabka oo xaqiiqdii muddo 6 bilood gudaheeda ah hawshaan ku soo afjaray labada aqalba sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa waxaa ag yaalla 29 hindis sharciyeed yaa ag yaalla intan ay noqoto tusaale oo ay dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan si aan u saxiixo hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan hubaa haddii tan ay 6 bilood ku dhammeeyeen 29kaasna insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo inay ku dhammayn doonaan muddo aad iyo aad u kooban waxaan rabaa oo kale inaan xaqiijiyo oo aan sheego sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan 2 sharci keliyaan saxiixay waxaana sugaynay intaas in ka badan waxaan ka codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha aqalka sare inay si dhaqsiyo ah inta hartayna ay ugu soo gudbiyaan uu ugu horeeyo xaqsiinta ciidanka qalabka sida
oo muddo hal sano ku dhow runtii labada gole ag yaalla inay usbuuca soo socda intaysan kala tegin ay soo gudbiyaan si aan u kala saarno agoonta iyo curyaamada iyo dadka howlgabka ah iyo dadka shaqeynaya oo howlgallada geli kara inaan saan u kala saarno oo qof walba xuquuqdiisa aan meel u saarno waxaan rabaa aan ku bogaadinayaa aan kula dardaarmayaa labada gole sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaas igu soo gudbiyaan 10 casho soo socda hadduu eeb yiraahdo ugu dambeyn dowladdaani runtii waxay ka turjumaysaa baahida shacabkeeda ay ugu horeeyaan dadka naafada ah oo maanta ay daliil u tahay xaqiijin ay u tahay xaqiiqo ay u tahay maanta inaan maanta aan saxay dhaqangalkii sharcigan waxaan idinka ballan qaadayaa dadka u baahan daryeelka oo dadkeena naafada ah inaan siino attentionka ama muhiimadda ugu sarreysa si ilaahayna aan ugu dhowaano dadkeenna wax ugu qabanno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu